calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimada sabti ah khudbad xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah iyo fadeexad xarunta golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo si kumeel gaar ah looga dhigay kayd hub isla markaasina madaxweyne farmaajo Fahd Yasin ayaa halkaas hub aad u culus ku ururinaya sida ay calan sida media u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina ku dhow isgoyska sayidka oo bilo ka hor lagu wareejiyay Turkiga si dayactir loogu sameeyo ayaa hadda laga dhigay xarun lagu kaydiyo hubka isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo halkaas hub aad u fara badan ku kaydinaysa warkan oo aan ka helnay shaqaalaha xarunta golaha shacabka oo weli halkaasi ku shaqeeya iyo ciidanka ilaaliya dhismaha ayaa lagu sheegay in amarka kaydka hubka looga dhigay uu bixiyay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina aan la ogeyn sababta halkaasi hub kayd ah u dhigayo ma ku dagaalami doonaa mise shacabka muqdisho ayuu kula dagaalami doonaa mise markii uu doorashada booba ayuu mucaarad kula dagaalami doonaa dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa calan sida media u sheegay in qayb ka mid ahay dhismaha golaha shacabka albaabada la saaray quful sidoo kalena la xiray daaqadaha loona yeelay ilaalo gaar ahi lamana oga sababta ka dambeysay in halkaasi laga dhigo xarun kayd hub ahi xilli la filayo in la dayactiri doono dowladda turkiga ayaa hore u ballan qaaday in ay dhisi doonto xarunta golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya tan iyo burburkii oo helin dayactir dhammaystiran marka laga reebo in xafiisyada qaar rinji la mariyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka golaha shacabka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo lala xiriiray ayaa ka jawaabi waayey arrintaasi halka qaar ka mid ah maamulka ay sheegeen in aysan beenin karin in hub la keenay isla markaasina aysan xaqiijin karin in la keenay iyo in aysan halkaasi ka warhaynin si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka logaaday isla markaasina fadeexad culus ayay ku tahay filla Soomaaliya dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo gaaray xudur kuna baaqay gurmad degdeg ahay maadaama magaaladaasi xudur aad loo go'doomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray degmada xudur ee xarunta gobolka bakool iyadoo oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada xudur ku soo dhoweeyey maamulka degmada saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ujeedka safarka madaxweynaha koonfur galbeed ee degmada xudur ayaa waxaa lagu sheegay ka jawaabida baahiyada haysta bulshada ku nool degmada xudur ee gobolka bakool oo muddo ka badan 8 sano u go'doonsan al-shabaab socdaalka madaxweynaha koonfur galbeed ee degmada xudur ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii bulshada magaalada ay ka banaanbaxeen xaalado adag oo magaalada ka jira taas oo u baahan in si degdeg ah loogu jawaabo madaxweynaha cabdicasiis lafta gareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in al-shabaab ay dhammaan xireen wadooyinka soo gala degmada xudur si ay u sii kordhiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan shacabka degmada waxa uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay al-shabaab gubeen 17 gaari oo lahaayeen ganacsatada degmada xudur waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gargaarka inay u soo gurmadaan shacabka dhiban ee degmada xudur bilihii lasoo dhaafay al-shabaab ayaa culays weyn saartay degmada xudur waxaana dhowaan ay gubeen dhowr gaari oo raashin u waday degmada xudur taas oo keentay in maciishada ay qaaliyooda isla markaasina bulshada ay dareemaan dhibaato aad u culus halkii loor oo sokor ama bariis ayaa waxaa la sheegay in halkaasi $100 lagu kala siisanayo waa haddii la hele dhinaca kale madaxweynaha uganda yoweri museveni oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi guddiga doorashada uganda ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha hadda xilka haya yoweri museveni in uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha taas oo ka dhigan in majaraha 35 sano jirsaday halkaasi ka sii hayo ninka sida weyn ula tartamayey ayaa ku eedeeyey wax isdabamarin isla markaasina musuqmaasuq xoogan uu ku eedeeyey museveni wuxuu ku guuleystay 5.85 milyan oo cod oor u dhiganta 58.64% wadarta guud halka musharaxa ugu weyn mucaaradka bobi uu ku guuleystay 3.48 milyan oo cod oo u dhiganta 34.83% sida ay sheegeen guddiga doorashada oo shir jaraa'id telefishinka qaranka ka sii daayey master bobi oo 38 jir ahi ayaa ku booriyey dhallinyarada reer uganda baaqiyadiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed wuxuuna ballan qaaday in uu soo afjari doono waxa uu ugu yeeray kalitalisnimo iyo musuqmaasuqa baahsan wuxuuna ku booriyey shacabka in ay diidaan natiijadaasi dowladda uganda ayaa lagu eedeeyey inay hawada ka saartay internetka iyada oo faraha iskula tageen goobaha codbixinta qaar shacabka iyo ciidanka booliiska
مستر بوبي او اه فنان اسو بدل سياسي ايا شيغي جمعيه انو هايو عدين فيديو اهي او كسابسان مسوق ماسوق او عطبحين تيسلا مركاسنا او لوداغي دونو شعب كدل كيسا عيدا مدى امان كا ايا اسكو وير بلارون كسميي اغاقار كحرون تا مستر بوبي وحينا او شيغي سحفيين تعالميغ اهي ان ان لو او غولين ان اي غالان هالكاسي سيكستبها اهاتي وحا معخولي هالكاسي ان اي قلالاسو حوغن اي كدعضو دالكاسينا وحا كنو الصومالي ادو فربادن فضلاً دب اداور كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوغ حساسي مدحوين فرماجو او سدح قضب هور لغي قورقور لفتا غرين يقود لاويس لماركاسينا جواب دك دكها كسوغ ايها دي كالي او كورسيغا كتوري دونو مدحوين محمد عبد الله فرماجو وقت جيسا سيدا مانا يا يالا شيغ يا انو سدح قضب كساب سان دورا شدر لباكن يكوي لواتان كهور لغي مدحادا سدح دا مامول قوبلت اي تاغير سناسيغا حوغ تلغا هلا فيلا سوماليا يا شيغ يسا انو مدحوين فرماجو كود درخين يا مدحوين يا شاق المودوك احمد عبد كاري قورقور كوفر قلبيد عبد عسيس لفتا غرين يهير شبيل علي حسين قود لاوي ان اي سيدا وقود نقصيا بادن او بلابان دورا شدا اقل كساري اما اي حالك كينان لنا عيادة تبشدا كقابة دورا شدا حالك مدحوين فرماجو اسو جيدية سدح دا مدحوين اي مامول قبلية دا تاغير سن ايا كلا اه كو انو ديار او يهي حالك قضو بادا هور تاغن دورا شدا سيدا اسبدل لغو سمين ايو حمناها قود ديادا دورا شدا بلسي اي سو قود بيان ليسكو دا ان ارين تاقيدو حال دح دحاد اهي لغا غارو ايادو آن لغا نقن هشيسكي دورا شدا اي اها ان لبا مغالو لغو قبطو مامول قوليد كستا ايو ارين تا سومالي لان دح دو دا حال کا كينان لبا ان مدح وين ياشا بود لان يقل مودك لغا كينو هشيس عصوب او مدى كوبان ديب لوغو ديگا ايو دورا شدا ان تا حال لغا غاريو سدح ان اي دورا شدا سنتر دا اقل كسر اي بارلوان کا سوماليا كبلابا تو مامول قوبلدي دا كوفور قلبيت قل مودك هرشبيل ايو قوبل کا بنادر مدحوين فرماجا ايا او قبتاي خورقور لفت غريني عالي قود لاوي ان اي إلا سدهدي توان کا بشان جنة ايو ولي مادان هشيس اما اي بلابان دورا شدا اقل كسر اي ساقو كو دوداي ان او جيت کا معارد کا اي تاهي ان اي وقتiga كدميان او لگارو سدهد فبراية تاسين آنو اقبالي دونين مدحوين فرماجو قار كميد اهي وكيلة دا بيش عالم كا ايو سياسيين تا ايا مدحوين فرماجو كو تل مامي انو شقادي لغا سوغي اي ساقا انو احل ساري مدح دا سدح دا مامول قوبلت اي تاغيرسن سيكستا واحا اهاتي مدحوين فرماجا ايا امي کا جمبر غاوان اوغو فردية سدح دا مامول قوبلت اسلامر كاسين سدح ii toban ka bishaani ka sugu ya jawaab cad dhinaca kale senator farmaajo ku eedeeyay inuu gada iyo gobol kale u kala eexday senator xuseen sheekh maxamuud oo ah xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya ayaa eedeeyay maculus u jeediyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo senator xuseen ayaa dawladda federaalka ee uu hoggaamiyo madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ayuu sheegay inay ku fashilantay sugidda amniga isagoona ku eedeeyay inuu ciidamo ku daabulayo deegaano aan looga baahnayn isla markaasina nabad ahi waxa uu xusay in ciidamada ay dawladda ku daabulaysa gobolka gedo uu sheegay inay dano gaar ahi oo siyaasadeed ay ka leedahay taasi oo muddooyinkii dambe xiisad xoogan dhalisay senatorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uusan si isku mid ahi ugu cadaalad falaynin gobolada bakool iyo gedo kaasi oo ay ka soo kala jeedaan farmaajo iyo senatorku madaxweyne farmaajo dadka ka soo jeeda gobolada gedo iyo bakool isku si ugu ma cadaalad falin waxay bulshadu u arkayaan dadaalka dheeraadka ahi ee aad gelinayso gobolka aad ka soo jeedo ee gedo ayuu yiri isagoo sheegay qaabka uu madaxweyne farmaajo deegaankiisa wax ugu qabtay ciidanka qaranka ee maalin walba loogu daabulayo goobo ay doorasho ka socoto maxaa loogu badbaadin waayey dadka noloshoodu halista ku jirto mise kursiga ayaa ka muhiimsan nolosha dadka kale sidoo kale waxa uu fariin cod dheer ugu diray in laga howlgalo go'doonka ay al-shabaab geliyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfur galbeed kuwaasi oo hagratay dowladda federaalka soomaaliya sida uu hadalku dhigay hadalka senatorka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe ciidamo hor leh ka dejinaysa deegaano ay ka qabanayso doorashada lagu muransan yahay iyadoo oo si gaar ahay ciidamo fara badan ugu daabushay gobolka gedo oo uu ka soo jeedo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale maxkamadda ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo amartay in lasoo qabto kooxdii shacabka ku dishay galgaduud gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad xasan cali nuur shuute ayaa ku amray ciidanka dowladda soomaaliya ee ku sugan galmudug in ay gacanta ku soo dhigaan kooxaha dilalka ka geysta gobolka galguduud gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno kooxihii ka dambeeyey dilkii dhowaan loogu geysta deegaan hoos yimaada degmada ballanballe shan qof oo shacab ahi waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxihii dilay lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya gudoomiyaha ayaa dhanka
ka kala tilmaamay in dawladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan maxkamadaha si loo soo qabto dambiilayaasha. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.